maamulaha kastamka magaalada Buura ma Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ducaale ayaa maanta ka warbixiyay xaaladda kastamka iyo sida ay uga hawlgalaan maamulahan oo dhowaan loo soo bedelay xirkaasi kalena wareegay maamulihii hore u ahaan jiray xirkaasi ayaa ka waramay xaaladaha hadda iyo sida ay uga hawlgalaan bishii 2003 ganacsato wanaagsan oo aan guulno si wanaagsan bay caawiyeen maamulka iga horeeyana wuu fududeeyay hawsha oo si wanaagsan buu shaqeeyay dakhliguna wuu kordhay wuxuuna ku kordhay miisaanka qaadka oo kordhay wuxuu ahaan jiray awal horey intii marka la wareegay waxaa ilaa 600 700 700 700 imakana 800 buu marayaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin sidoo kale maamuluhu waxa uu sheegay in aanay haadan jirin wax khilaafaada oo dhex yaala isaga iyo shaqaalaha ka howlgala kastamka magaalada Buura ma marka waxaa la khilaafay naga dhexeeya ma jirto haddii shaqaalaha tahay haddii sidii kastamka iska tahay haddii tumbataariyo tahay iyo qolada chaafka halkan waxaa soo maraa qaad xagga dila u bayraya iyo qaadkani Buura ma qabanayo labadaa qaad maadaama ay soo maraan maamulka wasaaradda ayaa gartay halkan dhowna uu qaab ka soo baxay ee awbare si aan qaadka kootrabaaniyo aan badarka qoladaa dilaacayna dhibaata ugu dhicina halkan ugu cashuro saasaa loo gartay waxaana xusid mudan in khilaaf xoogani dhex yaalay maamulihii hore ee kastamka magaalada Buurama iyo hawlwadeenada ka howlgala kastamkaasi maxamed cabdillaahi darshid abeed.com magaalada Buurama